مسؤولينتا يا شعب كدقمدا بو عامي قبل كسول يا سوو سو بحي مالينتا 18 مي او اها مالينتا امام الكخاتمو استيين مالينتا قشكور كدقاندا خاتمو dadweynaha ku nool degmada Boocaam ayaa ku guda jiray waajibaadkooda shaqo ah sidii qashinka u guri lahaayeen dhamaan baxaafadaha kala duwan ee degmada Boocaam iyo guud ahaanba deegaanada Khaatumo iyaguna ka faa'iideysanaya maalinta maamulka Khaatumo ay isteeyeen maalinta nadaafada waxaan ugu horeyn goobtaasi ka hadlay wasiirka xigeenka amniga maamulka Khaatumo Cabdullaahi Diiriye Jaamac Islay isagoo reer Khaatumo iyo shacabka deegaanada Boocaam la wadaagay xuska maalinta nadaafada uguna hambalyeeyay sida ay isugu soo baxeen maalintaasi reer Khaatumo meel ay joogan iyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Boocaame waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waa tahay bishu 18kii May bishii sanadka 2016 oo ah maalintii loo asteeyay maalinta qashinka nadaafadda waxaa ka qabsoomay olole ballaaran magaalada Boocaame iyo nawaaxigeeda goobo fara badan sida dhulka ay xukunta ee tuulooyinka tafarrabo karangorfood gan buuro wadal har wanaag fardhigi dhammaan agagaas oo faraha soo dhaliyo waxaa ka bilowday degweynaha reer Khaatumo in ay maanta ubaan ururiyaan qashinkii ololii qashinka waa ku asteysan maalintii loo asteeyey oo hadda ku dhowmaan caalami inay noqoto 18kii May way Khaatumo joogto dal iyo dibad maanta waxaa ka socda olole nadaafadeed waxa ay bilaabantay maalinta 18kii May ee la asteeyey haddaan taariikhda si ugu noqono waxaa ku dhawaaqay waxay kanaha fikradeen cabdirashiid maxamed waxa maayataa hamgala laascaano adkeerteena waxaa maalintaa ku socotaa in maalin ay noqoto caalami intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha degmada Boocaam iyo sidoo kale mursal oo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Boocaam isagoona xusay in ay diyaar garow xoogan dhunkooda ka galeen sida ay maalintaasi waajibaadkooda shaqo u gudan lahaayeen Boocaam state Khaatumo state of Somalia waana maalintii 18ka qashinka ayay May waxaanu degmada u sheegaynaa inay maalinta ogaadaan kana dhigtaan waqtiga waqtigiisii iyo goor walba oo waajib ay ku tahayba inaga bini'aadnimadeena qof kastoo muslim waxaa ku waajiba in ay nadaafadiisa ilaaliyo iyo nadaafad kastaba waxaanu markaa soo dhaweynaynaa dadweynaha aad iyo aad u soo shaqeeyey oo magaalada si wacan u nadaafiyey inaa ayabahana waa wadnay nadaafadda waxaana u wadnaa magaalada nadaafadeeda iyo caalamka oo wada qaatay maalinta 18ka dhalinyarada maamulka Khaatumo istaaga degmada Boocaam maanta waa 18ka May bishii shanaad waana maalintii loo asteeyey degmada Khaatumo State of Somalia dal iyo dibad in laga quso qashinka iyo nadaafad wixii qashinka la iska sugayo guud ahaan waana midnimada wadanka Soomaaliya shacabkana aad ku aragtaan meesha waa dhalinyaradii hooyooyinkii uqaashii wasiiradii agaasimayaal xafladdaas ayaa gabagabadii kusoo dhamaatay jawi degan iyadoo xuska maalinta 18ka May ee maamulka Khaatumo ugu asteysan tahay maalinta nadaafadda ayaa waxaa laga xusay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Soolo ka mid ah Boocaam, Xuudo, Taleex, Kalabayr iyo sidoo kale magaalada Buuhole Maxamed Axmed Jaamac telefishinka calabiga ay kalsan degmada Boocaam ee ku tirsan gobolka Soolo